أنا قرال وأنا هاي قرال كان هاي شباب وكبير. لو تكون استقال كان كبير. وحان النقطة حسبه. وجوكتو جلب. وحلو بدلي جب هذا كذا قال ما جوا بلاده جدو يجوا بده هاس إيشا بلاده ريحه وحكسو قيب قاتين دجال فرب بدن وككو الله بيجي طبعا دجال وحلو سو بدل مركز دمبو قبل كبنادر سي أي أو جيستان ديلك دجارها وح دجاله او قيب اسكا هاي ام بهرا اسو سومري مدن ما جرت ان ميو تخي جلسين او قرتي ان او كميد اه حسبدا وحفل اهل ان سن جيسن اما اوسن خيب قادن سداس دراج محكمه دها كعتسنا ان لو فيريو اسبابها فضاء عقابتا لو انا اسكدو قضبك افرتن اي حركه عقابت سوماليه وحا اي كسو قيب قاتين ايديسنها كوباد اي ايديسنها لباد dagaalo ka gooban 12 dagaal oo mid kastaba ku dhimanayeen wiilal Soomaaliyeed sidoo kale saraakiil qayb badan ee halka ku dhimat halka eedaysanaha saddexaad Shucayb Cali Xasan Cabdow uu ahaa basaas u soo basaasa goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin ee difaaciyada ee dadka ay shakhsiyaadku ay dilayaan eedaysanayaashu waxa ay ka tirsanaayeen kooxda jabhadaha ee ka dagaalanta gobolada tababarka markii jilib ku qaateen waxa loo bedelay jabhada ka dagaalama gobolada gedo ee jubada hoose ee shabeelada dhexe waxay ka soo qayb qaateen dagaal far badan oo ka kooban 12 dagaal waxa loo soo bedelay markii dambo gobolka Banaadir si ay uga geystaan dilalka dhagaraha ah eedaysanaha saddexaad waxa uu si gaar ah u la shaqeynayay eedaysanaha koobaad iyo labaad asigoo qorshihiisu ahaa inuu u soo basaaso u soo indhiindheeyo dadka la dilayo ama kontrolada la weeraray waxa uu qirsan yahay oo maxkamada horteeda ka qirtay eedaysanaha saddexaad in uu soo basaasay ama soo indhiindheeyay kontrolada saybiyaano iskooyska korontada argada iyo beerta jaadka iyo bar control oo ku taalo macallinur mudan gudoomiye garsoore maxkamada sharafta leh mar hadaan soo bandhignay ama soo gudbina cadeeman ku filan eedaysanayaasha ayagana ay qiraal yihiin aan soo bandhignay burburka ay u geysteen idaacadda radio Balcad weerarkii Balcad ay ka geysteen waxaan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeyay uu yahay in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha labaad waxa ay si cad ugu xadgudbeen qodobada qodobka 6aad farqadiisa 2aad qodobka 8aad qodobka 10aad qodobka 17aad farqadiisa 2aad iyo 2aad iyo 3aad iyo qodobka 8aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo la akhriyo qodobka 2aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobka 5aad muxuu dhigayaa qodobka 5aad wuxuu leeyahay ee qofkii ka qayb qaata fal argagixisada ee ka dhalata dhimasho waxa lagu ciqaabayaa xarfki qodobka 5aad xarfkiisa a wuxuu leeyahay qof kasta ee ka qayb qaata fal argagixisa oo ay ka dhalata dhimasho waxa lagu ciqaabayaa dil ciqaabtiisu waxay noqonaysaa dil eedaysanaha saddexaad Shucayb Cali Xasan Cabdow asigana wuxuu u galay ama uu ku xadgudbay qodobka 6aad farqadiisa 2aad qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo la akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waa cusaneynaa asigana cusugeena ugu dambeeyay uu yahay in looga xukumo ciqaabta ugu adag maxkamaddu imaasantay xafiiska xeer ilaalintane muwakiliinteeda wuxuu ku soo eedeeyay qodobka 5aad farqadiisa 2aad iyo qodobka 6aad farqadiisa 2aad iyo qodobka 8aad 10aad 7aad farqadiisa 2aad 2aad 3aad iyo qodobka 18aad oo ah Shucayb iyo Abuub intaas oo qodobada soo saare qodobada eedda markii la keenay waxaa sharde horta inta qofood oo dagaalka la sheegay intii qof oo dhimatay nimanka ma yaqaaniin xafiiskiina cadi u sheegtay ina maanta ay keenana ahayd hebel iyo hebel iyo hebel maxay yeelay ninka intaas sheegayo ee dagaaladii qaybta ay ka dhacday niman weligooda tegaba maba ahaba si ayaga ay sheegeen marka waxaa soo haray Shucayb waxaa lagu soo eedeeyay qodobka 6aad farqadiisa 2aad iyo 25aad oo basaasnimo ah iyo 6aad oo argagixis ka mid noqosho argagixis ah Shucayb aniga markaa wareystay wuxuu ii sheegay inuu 2014 inaan jilib meel ku taalo xare ah ay ku xareeyeen toban beri gudahoodni hooyadii dhashay inay u tagtay
oo ay tiri ninkan waa dhagool waxna ma maqlo waxna ma akhriyo halisay maxay nin iskool la geeyay amba wax la baray midna maaha habartiisa ka soo waday kadibna meesha waa ka soo guureen waxay soo degeen xamar nin kor laga ilaaliyo sidii walaalihiisa iyo hooyadii dhasha ay sheegeen weligiisba waxay tiri wax shabaab ma gelin marka maxkamadda sharafta leh maadaama xafiiska iyo garsoor xafiiska xeer ilaalinta iyo baarayaashii ayse keenen cadeemo loo xoojiyo oo lagu cuskodo oo dheeraad ah oo lagu kaalmeeyo qodobadan tirada badan oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah maadaama ayse keenen 113 cadeen qodobadan lagu xoojiyo oo dhiirri gelisa malakii oo la keenin soo hare abow iyo shucayb shucayb horta waa curyaan xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd inaa mar hore arrinta day ogaatay inuu dhagaha la yahay inaa arrintaas inaa maanta meesha la keenay maheeno arrintii si kale loo xaliyay ahayd aboone maanta wax qiraal ah oo maxkamadda horteeda iska soo jeediyey ama asuu sheegay midna ma jirto sidaas darteed labadan abow iyo shucayb maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa ayadoo u tixgelinayso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya maadaama qodobo oo argagixiso lagu soo eedeeyey nambar 1 horta qodobadaas inay diiddo maxkamadda beddelkiina uu qaadato qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya maxkamadda sharafta leh mahadsanta waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in mayo u tixgelisay oo qirtay in uu ka mid ah xisbada wax fal ahna uusan geysan ama uusan ka qayb qaadan sidaas daraaddeed maxkamaddu waxaa ka codsanayaa in loo fiiriyo asbaabaha fudud ee ciqaabta loona cuskado qodobka 40 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya mar haddii xafiiska xeer ilaalinta ay keeni weyso cadeemo ku filan ama cadeemo xujo ku noqon karo eedeysanayaasha labada eedeysane maadaama aysan maxkamadda horteeda ka qirinin mar haddii ay wax cadeemo ah keeni xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu waxaa ku codsanaynaa in la sii daayo sida uu qabo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya maxkamadda sharafta leh mahadsanta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.